شركه ganacsiga Nairus ayaa magaalada Garoowe ka hirgelisay dhismaha ka kooban 3 dabaq sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Xuseen Sheekey SBC uga soo warama Garoowe dhismaha cusub ee xarga laga jiray maanta ay yeelatay shirkadda Nairus oo ah shirkad ganacsi hore u deganayd guriga kiraa ayaa waxa uu ka kooban yahay 3 dabaq waxaana la dhisay muddo 2 sano waxa uu ka kooban yahay ganacsiga shirkadani qaybta qalada guryaha iyo carwooyinka dharka iyo shopping-ka oo hadda lagu soo kordhiyay waxa ka qayb galay furitaanka dhismaha cusub madax ka socotay maamulka gobolka Nugaal ganacsato iyo dadweyne kale maamulaha shirkadda ganacsiga ee Nairus Istanbul Abbas Farax ayaa waxay si kooban uga warbixisay xarunta cusub ee shirkadda ee 3 dabaq ka kooban iyo sababta loo dhisay iyadoona tilmaantay in shirkaddu ay markii hore deganayd dhisme kale ah balse iminka ay u soo guurtay kan ay dhisatay maanta oo ay tahay 19kii Juun 2016kii waxaanu daahfurnay xarun cusub oo ay leedahay shirkadda Nairus xaruntaas oo ku dhan dhammaan agabka guryaha iyo darka dhinaca walbaba ragga dumarka caruurta dhammaantood waxaanu isku daynay baahida oo dhan inaanu ku daboolno xaruntaan iyadoo ahayd xarun horey u soo jirtay meeshaana ay tahay meel cusub oo iyadu dhisatay aynu u soo guurtay shirkaddu ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in uu noo barakeeyo haddii ilaahay qadaro macaamiisha sharafta lehna waxaan ku wargelinayaa inay xaruntaas ay u guurtay shirkadda ganacsigii wanaagsanaa ay nala lahaayeenna waan uga mahadcelinaynaa waxaan u sheegaynaa inuu ganacsigii halkaa ka sii socdo shirkadda Nairus waxaa la aasaasay 2010kii bishii September ilaa intaa shirkaddu waxay ku taalay dabaqa 2aad ee Dahabshiil shirkaddu waxay macaamiisha ugu adeegi jirtay adeeg hufan oo ay u keeni jirtay wax alla wixii baahidooda ah iyada oo ka keenta wadamo fogfog oo ay ka mid yihiin China, Imaaraadka, Turkiga iyo meelo kale iyo weliba wadamada qaaradda Ameerika shirkaddu hadda waxay dhisatay dhisme cusub oo iyadu ay leedahay kadib markii ay ka maarmi weyday inay hanti iyadu yeelato hantida shirkadda ay dhisatay waxay ka kooban tahay 3 dabaq dabaqa ugu sarreeya waa kayd shirkaddu ay leedahay kan labaad waxaa lagu gadaa agabka guryaha maacuunkii daahyadii kaarbidyadii aqaladii iyo wax alla wixii quseeya guriga dabaqa hoosena waxa weeye dharka oo isugu jira dharka dumarka dharka caruurta dharka ragga dhammaan waa ku dhammaystiran yahay iyo weliba baby staffka waxyaabihii babyga uu u baahnaa nuur maxamed warsame oo ka mid a macaamiisha shirkadda Nairus ayaa waxay sheegtay inay shirkaddu soo kordhisay waxyaabo badan oo baahi ay bulshada u qabtay ayna ka haqabtiri doonto dhisme cusub oo uu leeyahay kambaniga Nairus kambanigaas oo horay u jiray deganaana dhismaha Dahabshiil qaybtiisa sare aad iyo aadna uu macaamil aad u fara badan oo gobolkan ku nool ay ugu xirnayd xataa Puntland daafaheeda looga soo adeeg doonan jiray oo laga adeegan jiray kambani runtii wuxuu ahaa aad iyo aad uguna qiimo jaban uguna soo dhoweyn fiican kambaniyada jira kambaniga Nairus waa ku faraxsannahay in Nairus ay activity-geedii iyo dadaalkeeda ay kor u sii qaaday maanta ay noo furtay dhismahan quruxda badan oo 3 biyaana ka kooban maantay safarada la keenay ishiinaad ku aragtaan aqaladii baa ka mid ah aqabka guryaha oo dhan hadday maacuun tahay hadday sariir tahay hadday kuraas tahay hadday daahyo tahay wax kastoo aqal leeyahay kama maqna hoosna waynu soo aragnay oo waxaa ku eedil wax allaaliya wixii dukaameysi ahaa oo iyada loogu talagalay dhar ha ahaato barafuun ha ahaato dharka noocyadiisa kala duwan rag iyo dumar iyo caruurba waa loo soo adeegay shoppingka kala gedisnaa baa la keenay yacni naftaadu maantay way ku qancaysaa Nairus qofkii soo gala oo macbiil ahaa farxad buu kala kulmayaa xogayaha dowladda hoose degmada Garoowe Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo xarigga ka jira dhismaha cusub ee shirkadda Nairus ayaa ugu yeeray ganacsatada kale inay dalka maalgashadaan soona dhaweeyay dhismaha cusub ee weliba ganacsiga ay shirkadda Nairus Garoowe ka soo kordhisay anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Garoowe runtii waxaanu aad ugu faraxsanahay xaruntan cusub oo shirkadda Nairus oo lagu soo siyaadiyay magaalada Garoowe waxay noo tahay farxad guri weyn oo dabaqa oo qurux badan oo bilicdii magaalada bilay
iyo carwo weyn oo wax walba ay ku dhan yihiin ba magaalada Garoowe ku soo siyaaday maanta oo 19ka bisha Juun ee sanadka 2016ka ee shirkadda iyo mulkiilayaasha shirkadda aan qaasatan Istanbul aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna magaaladii ba bishay magaaladii ba qurxisay caasimadii Garoowe baad maaragtay horumarkeedii ka qayb qaadatay ee waxaan Ilaahay kaaga baryeynaa maaragtay inuu ku barakeeyo waxaad soo siyaadisay adeegyo badan oo dadku ay u baahnaayeen waxaad soo siyaadisay ganacsi cusub oo magaalada ku soo kordhay waxaad soo siyaadisay bilic waxaad abuurtay shaqo dad badan baad maaragtay ka shaqeyn doona halkan waxaan filayaa inuu maaragtay dadweynaha magaalada Garoowe ay ka heli doonaan adeegyada ay u baahan yihiin oo casri ah mar walbana maaragtay dadku waxay jecel yihiin waxa cusub iyo adduunku isbedelaya insha Allah marka annaguna waxaan noqon doonaa dadka ugu horeeya ee maaragtay isticmaala ama ka adeegta xaruntan aad baan ugu faraxsanahay qaar ka mid ah dadweynaha Garoowe oo ka qayb galay furitaanka dhismaha cusub ee shirkadda Nairos ayaa soo dhaweeyay maalinta farxad weyn bay leedahay ilaal ka soo qayb galo furitaanka Nairos Kabali oo ah Kabali uga hawlgali jiray horay magaalada Garoowe oo Kabali cusub oo hadda dhismo cusub magaalada ka furtay qaybtaal cusub runtii aad baan ugu faraxsanahay ilaa dhismaheeda ka soo qayb galo waa meel runtii marka aad soo gashid aad arkaysid isbeddel ballaaran oo magaalada ku soo kordhay horumar ballaaran oo ay gaareen Kabaliga Nairos aad baan ugu hambalyeelaa adaama maxaa yeelay waxaa halkan ku dhan maanta qalab kasta oo aad iyo aad u daneynayaan dadku bulshada hadir nool runtii waxaan dhigi karaa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin shirkaddii iyo ka qayb qaadayaashii barnaamijkan soo cusboonaysii aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa Istanbul iyo intii kala qayb qaadatay barnaamijkan inay soo habayso kii hadda dhalinyarada badan ama hadir ay rajeynayaan inay guursadaan kuwaasoo aad iyo aad ay u qancinayso alaabta halkaa taal halkan waa kamiga cusub oo horena u taqaanay Carwo Nairos waad u jeedaan qalab ayb kala duwanaatay shoobinta hadday dhar tahay hadday aqal tahay hadii ay qabiil xafiisada tahay hadii ay shoobeen ay shaadana waxa ku dhameysteen marka dadka gacan furmaan ku soo dhaweeyna anigu wax ka mid ah shaqaalaha kamiga gacan furmaan ku soo dhaweeyna marka runtii waa kambani awalna aan uga baranay inuu baahidayada kaamilo haddana sii ballaariyay howlihiisii activity-gu magaalada ka hayo si wanaagsan maartay baahidu u ballaariyay waa u jeedaa safarada cusub oo alaabta la keenay oo casriga ah waan ku faraxsanahay maanta waan dukaameysanaynaa ciid baan ugu soo socota waan wada faraxsanahay family iyo caruur iyo friend-iski waa la isdhexyaacayaa ku soo dhawow Nairos kambani Axmed Sheekh warbaahinta SBC Garoowe.